garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka ayaa shir jiraayay oo ay ku qabteen magaalada Burco. Waxay ka hadleen saldhigga military ee xukuumadu ka siisay magaalada Berbera dalka Imaaraadka ee golaha baarlamaanku ansixiyeen, waxaana dhalinyaradani soo dhaweeyeen heshiiskaas iyagoo sheegay in maalgelintaasi ay shaqo ugu jirto dhalinyarada Soomaaliland. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxay yidhaahdeen, annagoo dhalinyarada gobolka Togdheer inaan ku taageerno heshiiskii ay wadagaleen xukuumadda Soomaaliland iyo dalka Imaaraadka Imaaraadka Carabta ee shalay labada gole ee labada aqal ay meel mariyeen. Heshiiskaas baan ugu talagalay munaasabadan inaan ku taageerno. Heshiiskaas runtii waxaan u aragnaa inuu yahay horumar Soomaaliland u soo kordhay, inuu yahay tallaabo Soomaaliland u qaaday xagga horumarka iyo isbeddelka, tallaabo keeni karta qarankeennu inuu xidhiidh cusub caalamka la yeesho, in dowlado caalamka xidhiidh la yeeshaan, in laynagu soo dhiirado. Waxyaabaha heshiiskaasi noo xambaarsanaya waxaa ka mid ah tago, waxyaabaha ka faa'iideyn waxaa ka mid ah 25 sano kadib haddii heshiiskaasi dhammaado, dhammaan wixii investment meesha la geliyo Soomaaliland baa yeelanaysa. Heshiiska waxyaabaha ka helayna waxaa ka mid ah airport-ka iyaga lagu wareejinayaa, airport cusub oo shacab ayaa loo hirgelin doona magaalada Berbera. Waxaynu ka hirgelinayaa inoo dhisaa waddada isku xidha Wajaale iyo Berbera si uu kob ugu kaco xiriirka ganacsiga wanaagsan inaga iyo dowladda Itoobiya aan jaar ka nahay. 150 xildhibaan oo golaha fadhiya, in 5 xildhibaan ay golaha buuq geliyaan, ay qas iyo rabshad ay geliyaan looma baahna. Ciidankii tallaabada qaaday iyo guddoomihii guddoominayay shirkaana waan ku hambalyeynayaa tallaabada ay qaadeen. Waxa weeye waxaan kale ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo khudbad qiimo badan ka jeediyay halkaasina, aad baan ugu bogaadinayaa sida wanaagsan ee arrinka loo qaatay golaha ay u soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa heshiiska lagu siinayo lagaga kireynayo dalka Imaaraadka Carabta saldhigga magaalada Berbera. Haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, waanu taageeraynaa, waanu isbarbar taagaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waanu ku hambalyeynaynaa in anagu anagoo dhalinyaro ahaan iyo dhalinyarada mustaqbalkaba ah, waxaa weeye guul u soo hoyatay qaranka Soomaaliland. Waa guul u soo hoyatay baan leenahay dadka ka xun ee horumarka dalka ka xumna. Waxaan u leenahay kolay waa wax yare, waxaan u leenahay war siyaasad cad la kaalaya. Hawsha ballaadhan ee qaranka u qabateen, dalkiina u qabateen, dadkiina u qabateen, dadkii ka soo horjeedayna waxaan u leenahay, maadaama tiim leaderradii dalka tihiin, hogaamiyaashii dalka tihiin, shirkii shalay golaha ka dhacayna ka soo baxdeen, berbertaba in maada real seeba wax u wadasa. Cashu wax laga qaadayaa, kira laga qaadayaa 2 milyan, 2 milyan, 3 milyan sanadkii ma ka soo bixi jirtay iska xidhnaaya. Waxaan leeyahay inaan ka soo horjeesan mashaariicda maalgelineed ee qaranka lagu sameynayo. Dunidu waxay ku horumartaa investment-ka in dunida ka hesho. Haddaynu diinna investment-kii dalkeennina khayraadkeennina waxba ka soo saaran weyno, ayn xaglaha laabano oo warkeennu noqdo wuxuun diid wuxuun cambaare qarankan socon maayo. Waxaa kalaan jecel iyagana inaan halka farriin uga diro qolyaha mucaaradka. War mucaaradu ma tihidin in waxqabadka lagu mucaarado? Waa mucaari ma tihidin inaad marka dantiina laga dhexarki waayo? Waan arkayay rag waaweyn oo xildhibaano sheeganaya oo ummadda masiiruushida oo xalay toolale nalama ogeysiin. War qaranka horumarkiisu haddaanu adiga ku soo marin micnaheedu maha socon maayo. Golaha baarlamaanka labada aqalba ay shalay toole ansixiyeen oo weliba si aqlabiyad leh ayuu ansixiyeen. Awalan mahadda koowaad, horta waxaan leeyahay waa horumar, waa barwaaqo usoo kordhay Soomaaliland, waa horumar usoo kordhay bulshada Soomaaliland. Horumarka dhinacyo la taaban karo oo ay ka aragto oo bulshada u muuqda iyo dhinacyo dahsoon buu leeyahay. Shalay waa la isku dayay in heshiiska mar labaad la baajiyo, alxamdulillahi rabbil caalamiin guulba ku dhammaaday. Heshiiskaasi dhalinyar ahaan, wadan ahaan runtii faa'iido badan buu leeyahay. Shaqo la'aanta baahsan ee wadanka ka jirta, runtii asadkan mustaqbalka wadanku u hadhayo, waxyaaba badan baa wadanka faa'iido inoo ah. Aad baan usoo dhawaynaya saldhigga military ee Imaaraadka ee Berbera. Runtii xulafaysiga siyaasadeed waa weyn wax adduunka oo dhan ka jira. Jabuuti, saddex Jabaan, amin China iyo Faransiiska iyo Mareykanka waxay ku leeyihiin saldhigyo. Teena maxaa diidaya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siyaaye ayaa ku hambalyeynaya waxqabadka ballaaran ee dalka wada muddooyinka u dambeysay. Mahad Cali Goodir, TV-ga Caalamiga Star, Burco.